الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأتقياء البررة وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. سادة رمي سوى الليال وحيكور رمي سخد بدينو دلك قفك مسلم كان لك ودي لك قرد الرأ استينو قهد لينا سدح قضب ايينو مدبا وحير كتابا دونا دي الكاسي سيدو اسلام كو حاران تنمي اي اي عقوبة اولاي الدنيا اي آخرة دليل ذا قصة اروري قرآن اي حديث با اي يراكم بذين انو كسو قادنو اي قضب كلبادو السببها كينا دك مسلمين تنا استلاء يا رنت صدح هذا سيد الله قد توبت كيانو تلك مسلم كا قف كمسلم كا لديلو أي نكاه الله ينوايا ذو قدرها لقديلو حجم هذه العقوبة عقابتها سقرضة أي لا ره قرآن كا إلى هاي وكعدي في سورة النساء ألا وحو أبلا قاد الشن عقوبة أوع العلص إنه دل رجيو إلى عبد الله بن عباس ولا آيات آيات كسبح كم إذا هنكون جدا بيا سود دقي سد دراد قف كاس توبت بمله وما يقتل مؤمنا متعمدا بولاي وقف كي قف مؤمنا كرده ودلا ما خطأ فجزاه جهنم أبال كيسوا نار جهنم الله إله خالدا فيها استقوا كواريا وغضب الله عليه إلهي باو عراضي ولعنه نعذش سينا تشو قطوري وأعد له عذابا عظيما تبوين نوى ورديان إن قف مؤمنا شهادنا يقردها لقد إلى ديمها السماوي قردا أي حالان تنمية الدين تنا نقرا ماها وأول أولياء إلهي كمده إلهي بقى وحرف في سورة المائدة من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا قفك قفك دركوا الدلاوح وكالدقين ودتكي ودوذ الله وهي قدار كالنفك ليكو قدبا يحر ماذا إلا ذنب بيدتكنا الليل هدو قفك رحل عشرة انتي كلنا ومطرين وصوص على قفك قف قرن ولاية أما عاد وكن ولاية هكبت باديو أما عذر هكبت باديو أما قاشه هكبت باديو ويسقط ضد كيورن وذبت باديو كان هل كاسو إسلام كتارين أنت أسي دم بيجي على إسكايلا هاي دراتي مركو ضدك أبو ريلا هاي آخر سكانه أهرتي ستارين أو حسابين أيوه وأوحى وجوه الرئي الله بلابيو شيء جوجوه الرئي يا حقوق يا ضامو يسوها يستان وديك أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة الدماء رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم يقول ما أنت قيامها فيلك أما ملفك الله وجوه الرئي الله بلابيا يدتك الله حسابنا يا واقع قفك مسلم كائن للدلوق عبد الله قد لا وحيلا بنت أما كدرنت هاي بقى مقدسات ك لما تابتان ك أه عبادو إن كان أي نكوه قنوه هديت وقتي هديت هاي قابا أيوم بيلا بنت حرمة ذو ذو بيلا قنع هاي نبي محمد صلى الله عليه وسلم مركو أمة إسلام ك سقوتي يي سنة كي طبنات شرويني حج ك حجة الوداع وعو لها اللي يومد براروتين يسألي أي يومكم هذا ما أنت هو مال ما بشواتي قوبتين وشوقنا أما مقالة واتي بركاستان اللي بقول عليه الصلاة والسلام إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا إيجينا إيه شرفتي إني حوله إنينا كالبوبتان موحي الله يسان سيدين كحرام يوحي لم يتهايون بشان إيا مالنتا إيا حرمكا حرمدو ده
saasay saxaabadan u fahmeeno arrinka noocaasa xaaraantiisa way ka fogaan jireen, ummaddana waa ka wacyigelin jireen. Cabdillaahi ibnu cumar allaha ka raali noqdo, maalin maalmaha ka mida isagoo ag fadhiya kacbada ayaa saas u eegayaa, wuxuu leeyahay maa cadamaki wamaa ashadda xurmatak, aad baad u weyntahay, xurmadaaduna aad bay u weyntahay kacbada ilaahay haddaad. Wallaahi lal muslim ashaddu xurmatan mink cinda allah, laakiin qofka muminka ah unbaa kaa xurmo weyn. Marka in qof la dilo waxaa ka sahlan buu leeyahay kacbadan oo cagaf la mariyo. waxa uu nabigu ku xuseex alayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo saxiixa bukhaari ku sugan, qofku godobta u weyn u xambaaraa inay tahay dhiig muslimu galo. laa yazaalu lmuminu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama, qofka muslimka ahay xorriyadii iyo waasac iyo nabad buu iska haystaa intaanu faraha la gelin dhiig muslim. meel waliba way u dhaqdhaqaaq, nabadgelya daraa ku dhici, ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba uu ka gadoobooday. aakhiruu ka warramay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofkii gardarada loo dilay, kii gardarada u dilunbu halkaa usii fadhiyaa, qiyaamuhu u fadhiyaa, ilaahay agtiisa u joogaa ku sugayaa. ama mag ha la bixiyo ama kafaaragud ha la sameeyo. kafaaragudku xaqii ilaahay buu ahaa, magtuna xaqii qaraabada ahayd, ka dhintay xaqiisii halkaasuu ku qaadanaya qiyaamaha. rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa, yajiiu lmaqtuulu bilqaatili yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qofkii gardarro lagu dilay kii dilay buu qabsanayaa ku soo dhigaya. xataa yudniyahu min alcarsh, ilaahay carshigiisuu ku soo dhoweynaya. markaasuu leeyay ilaahu kana ay dilay, bal wuxuu igu dilay weydii, dhiiggiina waa ka burqanaya, bal meeshaad geynaysa alaa yaqaa. arrinkaa aad buu sii adkeeyey. nabiguna waxa uu tilmaamay dilka xaraamta ah ee qofka muslimka ee la gelaya inuu la mid yahay gaalnimada. xadiid bukhaari ku sugan weeye, amaan idhaahnee saxiixa bukhaari kuma sugna. nebigu waxa uu yihi kullu dambin casa allahu an yakfirahu ila rajula yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'mina, dembi walba ilaahay waxaa laga yaabaa inuu dhaafo qofka gaalnimo u dhinta ama ka qof muslima gardarro u dila mooyaane. arrinkaasi halkaas u gaadhsiisan yahay. islaamku cuqubadaas uu yeelay, xaaraantinimadiisana adduuniya aakhiraba heerkaas u gaadhsiiyey. waxaa markaa aynu taaban lahayn asbaabta dadka had iyo jeer ku kalifta inay dhiig muslim galaan. sababaha waxaa ka mid a aljahlu bixaqi lmuslim, qofka walaalkiisaee muslimka ahay xaqii uu ku lahaa iyo xigtadu ahaa ee uu garan laayay. waayo qofka muslimka ah xuquuqduu leeyahay way badantahay. waxaa ka mid a xaqulxayaa, inuu noolaado, ilaahii daayey adigu ha u weydaaran ee kuu diiday dilkiisa, markaa wax kale uma haysid. tudhaalo kalena uma tihid, uma haysid haddii aad dilaysada. markaa xorriyaadkii iyo xuquuqdu lahaa kii ugu horreeyaad ka qaadaysa. waxaa kalood garan laadahay tolkaaga dhabta ah waa kii garab iyo gaashaanku ahaa, waa adigoo waxaagii kolba mid isgoynaya. ilaahay baa wuxuu ihi innama almu'minuuna ikhwa, waa walaalkaa xaqaagii buu leeyay, wuxuu kugu leeyahay xaqul khuwa. nin shaaciraa gabya wuxuu ihi akhaaka akhaaka fa ina man laa akhan lahu ka saacin ila alhayja bigayri silaaxi, war walaalkaa walaalkaa ilaasha buu, ninka aan walaal lahayn waa wara la dagaal tegaya. macnaha dee ninka dagaal kusii socdaan huba haysan horay buu ka qabanaya cadow. muslimku markay waxaha isgooyeen mid walba meeshiisu ayuu cadowgu hubka la dul fadhiyaa. sababaha waxaa ka mid a aljahlu biddiin, qofkoo diinta ka jaahila, oo laga yaabaa inuu diinba u socdo laakiin dadka muslimka laayo jahli daraaddeed. maxay dadka ku leeyihiin khawaarijta nimanka la idhaahda khulafaa uraashidiin bay laayeen iyagoo ilaahay ugu dhowaanaya, oo la tanaa diin naga ah. cali ibnu abi daalib bay u dhukuseeno salaad subax kow lagaga siiyey. saasay asxaabta u leynayeen. mararka qaarkoodna waxay odhanayeen gaalka heshiis baynu la leenaa oo cashuur baynu ka qaadnaa ha dilina, laakiin kan muslimkaa dila, waa diintii oo ku qalloocatay. waana ka nebigu ummadda ku sii abaabulaya kuwa noocaasa inay laayaan.
ugumu dulqaadan karaynin nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal si adag buu qaabilay aljahlu biddiin, inuu qofku isagoo diinta ka jaahila dadka muslimiinta laayo. Laba qiso aynu soo qaadan doonaa oo saxiixayn ku sugan, waxay ku sugan tahay bukhaari iyo muslim, waxay tilmaamaysaa waa sababaha waxaa ka mid a macnaha diinta ha ka jaahil noqdo, laakiin qofku waa cadamu tathabut, inaanu qofkii waxba iska hubsan, inoo hubsiina laanu ku laaya dadka muslimiinta ah. Nebigu ciidan buu diray calayhi salaatu wasalaam. Ciidankaa waxaa horkacayo hogaaminayay Khaalid ibnu Waliid, Sayfullaahi almasluub, waa seef ilaahay oo galka ka baxsan oo cadowga dul taalla, ayuu rasuul ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalaam. Qoladii markii la weeraray waxay isku deen inay islaamaan, laakiin ereygii baa ka qalloocday. Saba'na bay dhahay, waanu ka baxnay diintii, waanu ka baxnay, ka ridownay. Oo qofka islaamaabay saabi u yaqaaneen inuu diintii ka baxay. Khaalid iskama hubsanin kol haddii aanay ashahaada iyo islaam iyo waxba afka soo marinin uu ku daldalo waa laayay. Maxaabiista uu ka qabtay, iyadoo maxaabiistii la hayo, ayuu mar dambe amar siiyey asxaabtii, wuxuu yidhi nin walooba maxbuurskaada isa dil. Cabdillaahi ibnu Cumar oo ka fiqi badnaa ayaa wuxuu yidhi cid kale, anigii cidda iga tala qaadataa toona maxaabiista layn mayno, anuu maxbuuskayga dili maayo. Way sii daayeen markaa ibnu Cumar iyo intii dhegaysto, halkaa way ku caasiyeen, waayo waxyaaba badan baa la isku yeelaa, laakiin madaxda wixii macsiiya dembiya lagama yeelo. Khaalid ibnu Waliid markuu warkiisii maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu dhi allaahuma inii abrau ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahayow Khaalid ibnu Waliid waxa uu sameeyey kuma jiraano, beri baan ka ahay, maqtiina uu bixiyey. Marka maqti baa la bixinayaa qofka lagu qaldameed qirsanta inaad ku qaldanto ama gafi dusho inaad maqtiisa bixisaa. Saasuu maqti u bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalaam. Muu odhanin asxaabigan beri baan ka ahay, oo dee waa islaam oo walaagii gacaltooyadii baa jirtay islaamnimada, laakiin asxaabiba ha ahaado qaladkiisii buu ka beri noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaas waxay tilmaamaysaa iskama hubsanin, haddee weliba dagaal baa lagu jiraa, waana marxaladii ugu xasaasanaa. Waxaa keenaya aljahlu biddiin qofkoo isqanciya oo idhaahda kan ashahaadadiisu ashahaado soconaysa maaha, ha iskaba ashahaatee dil. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta jahligeeda ay ka mid tahay. waxaynu soo qaadanaynaa qisadii Usaamat ibnu Zayd fii saxiixi Muslim, ee saxiix ahay. Usaamat ibnu Zayd waxa waa nin daayar, waxaa la odhan jiray xibbi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu isaga wuu jeclaa, aabihiina wuu jeclaa, si aadaba wuu jeclaa xokaynihii nebigu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maalintaa way seegtay oo isqancintiisii qalloocday noqotay, si qalloocan buu isu qanciyey. qolo sariyaa buu raacay col xoogaa ah oo tiro markaas kooban ahayd, oo nebigu uu ka hadhay buu dhi baxo oo qoladaa la soo dagaalama. Qoladii markii ay jebiyeen ayaa nin ka midihi wuu cararay, isagoo cararaya ayuu ashahaati ku celceliyey. Markaa waxaa eryanayay nin reer ansaareed ayo Usaamat ibnu Zayd, ninkii reer ansaareed uu ka fiqi roonaada uu iska taagay, Usaamana kawu buu kaga siiyey. Nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii warkii la gaarsiiyey Usaame uu tegu u sheegay, war miyaad dishay? Haa, waan dilay. Aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah, saddex jeer buu nebigu ku celiyey, ma waxaad dishay intuu ashahaati, ma waxaad dishay intuu ashahaati, ma waxaad dishay intuu ashahaati. Markaa Usaame isqacintii buu sii wado, wuxuu yidhi ashahaadada hubku ka magangelaya ka dhan maahayn. Nebigu wuxuu yidhi afalaa shaqaqta qalba, oo maxaad qalbigiisa u jeexi weyday? Haddaad doonaysa inaad taa ogaato, qalbiga maxaad uga eegi weyday? haddaanad si qalbi jiro ahayn maad ku qanacdida shahaadadiisa. Usaame aad buu uga murugooda, wuxuu yidhi maalintaa waxaan jeclaystay inaan markaasun islaami lahaa, oo islaamnimaba aanay iga horrayn lahayn, waayo islaamnimada wixii ka horreeya qofka laga dhaafa. Marka taasina waxay ahayd canaanuu nebigu dusha uga tuuray calayhi salaatu wasalaam jahligiis, inaanu rubin raacinin ahlulcilmigii iyo aqoon-yahankii ka qancin lahaa inaanu ula soo noqonin, ansaarigii walaalkii ahaa inaanu la mid noqonin. Qalad baha lagu tiliyey, laakiin waa qalad jahliya oo isqancina. Asxaabtii halkaasu la maray rasuulku sala allahu calayhi wasalam uguma cudur daarin, oo ma odhaninkani waa ehelkii iyo xokayni iyo asxaabtiie, bal aan yara surno. Qaladku waa qalad asxaabibaha galo.
waxaa ka mid ah asbaabta alcasabiya, qofkoo qabyaalad ku dagaalama, waana taa aynu arkayna mar walba soo noqnoqonaysa, oo ummadda ilaahay wuxuu ka doonaya inay u noolaadaan umamiya laa qabaliya, ummadnimo inay u noolaadaan, oo nolosha ama wada dhaqanka qolana qabyaaladda ka dayaysa, qolana ummadnimada. Ummadaha hadiyo jeer caalamku ummadnimay u nool yihiin. Waa adiga arkaya adduunyadii afka qabsadeen iyagoo gaalo ah, ay hogaaminayaan, horkacayaan xoog iyo xoolaba. Ummadda islaamkana waxyaabaha googooyay qabaliya u nool yihiin. Ummadda islaamka ilaahay wuxuu la doonayaa inay ummadnimo u noolaadaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waa ummad diin iyo caqiide ku walaala meel kastay joogaan iyo cid kasta yihiin. Sidaasay ilaahay agtiisana qiimo ku yeelanayaan, ummadahana ay ku badbaadin karaan, ay ku horkici karaan. Qur-aanku ummaddaasu ku soo celceliyaa fii suurati lmuuminuun wa fii suurati lambiyaa, وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون، إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وأمت كلية إله كلية نعابد يا شقة كلية نو طالب إله شقة كلية وامحي وعبسي الله يا عبادة الله إله إنها عابدان هناك عبس الله شقة إذا أنت الله وأنت ما هكونا إسكيس إنسانية استلية إسلعية إسباب. وأمت ذا كلية إله كلية كتلقاتان إسكا كعبسان إسكا عابدان. marka hadday ummadnimo u noolaan waa inay qabaliya u noolaadaan, dee way isku duulayaan. Sababaha waxaa ka mid ah taxriishu min alacdaa, in gacan shisheeye jirto ama qabiilkaa soo dhex gasho ama koox ama mid kursi doonaya, taasina aada bay shisheeye u isticmaalaan. wa hadihi fursa saanixa yastafiidu minha alacdaa, jaanis ay cadowga dhaqso uga faa'iidaystaan weeye, iyaguna abuuraanba. إلهي بقى وحول كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله مركز تعالوا وطب صاشرة أنا كبختي بقى إلهي والمسلم مركز طب كاسنا وحس كبا ضنوي سببها وحكم إذا دنو الهمة قفك هنكي صاير وهو بدا يمحوغا مالا يحوغا منصبا انتا مشروع كسوقا تضدك كل آية وكسيد دي النبي عليه الصلاة والسلام والله إن أنا فقري ذي كعب سنبول ما الفقر أخشى عليكم inaa ummadiinani faqri u dhimataan idinka cabsan maayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa in adduunyada laydin fidiyo isku dishaan oo ku tartantaan. Marka waa qofkii hanka yaraayo ilaahay ma doonayo, aakhira ma doonayo, ummad wanaagsan ma doonayo, laakiin arrinkiisu wuxuu ku urursan yahay aniga iyo innaga. arrimahaasoo dhan waxaa sii raaci kara waxa la yidhaahdo alkibr walanaaniya, qofkoo isagu ismoojin wada ismoojin. waana dadka hadiyo jeer keligii taliyayaasha dadka muslimiinta u madaxda ay muslimiinta u laayaan, laakiin taariikhdooda waa maxay? cinda allaahi wa cinda annaas liiska madow bay galaanay caan ku yihiin. qarnigii khulafadu markuu dhammaaday, casrul khulafaa, dowladdii reer bani umaya iyo dowla alcabaasiya, rag baa jiray caan ahaa oo kibirka kusoo caan baxo muslimka laynay, waxaa ka mid ahaa xajaad iyo safaax iyo nimankii la odhan jiray xajaaj bin yuusuf. 100 kun oo qof buu garbaduubu dilay, haddii dil lagu aarsanayo ama cid laga cilbaxayo ma baaluka inta sida kale u dilay maxaad u malaynaysa, hadduu 100 kun oo qof iyagoo xidhan dilay. dowla al-umawiya, raggii markaa dadka laynayay ka mid ahaayeen, waxaa ku xigay dowladdii taariday ee la odhan jiray dowla al-cabaasiya, iyagana wax caalamka wuxuu siday oo aasaasay ninkii la odhan jiray safaax. waa dhiigyacab bay ka dhigantay ereygu markaa afcaray ahaan la fasiro. 38 kun oo qof buu ka dulbooday isaguna uu dilay, 4 kun oo afar sano keliya ayaa isaguna uu madax ahaa. waxyaabahaasoo dhan ismuujin bay ka ahayd. waa ninkii adeerkii iyo safaaxaas ayaa wuxuu loodhan jiray cabdullaahi ibnu cali. hadda ibnu cabaas waxay ka tirsanayaan nimankaasi laba, cabdullaahi ibnu cali waxaa isagu ka tirsanayaaba mid keliya, kan kalena labuu ka tirsanayaa ibnu cabaas. awzaaci buu yeedhay maalin maalmaha ka mid ah cabdillaahi ibnu cabaaskaas, macnaha madaxdii ka talinaysay buu ahaa ardu shaam, waa cabdillaahi ibnu cali ibnu cabdillaahi ibnu cabaas wey, imaam awzaaci oo ahlu shaam oo dhan faqiihi iyo caalimkiiya. waxay geeyey
معناها ديجا مسلكا علمادو ما يفتوون شرين سدخ صاح أرن كاسي سقو عطا ظهر قرصو رتيس كا عطا ظهر موين وحي كود دك دقان مو هان شرين نكا يستقى ما لاحظي وقت قاد تلين يسي وحي الورورتا نمان كي ينو سينا كا أتكام وح إن ير عارد سن مالها يا يو إن صور منون أما ين ما حتى أنا إن أي سنين لا عيدك لكم هاي نبيدا لكن ولاد كاو ساعبة اسكاء مصر الله عين نص عبين أيان كشري برؤية أنا أقول سجل لفتي سوي أنا مركا واحد صفاح ما لكن صفاح بو أديروية إمام وزاعي مركل ليروح كوي لينك ابن علي لورنشري ودعا كوان كون كقصي يضط أيا سجا كوا الرمي يوحول كفنت يدي من سك السحبة لركي سرا وان قاتل لكن وصلنا كفنت يدي من سك الشلاي ويا سيدي بيار محكمة بلقين ما هي خارجية مورانية بركي أني كي هرت جينا سدح سؤالات بيويتي ركبة ماشة أنا سيف الله ديارة وأي تشي كسي كاملة بركي أروح روح عن كويتي سدح عشان أوصي سوامي وده إسكاس هاي قادة بودها تمت سعانا إسلاعي إلا نيكا نينو تغاوو يارو كسو نقدابو يارا دولة ديانو ردنكا ورن بودها رهر بني وما يه يدالك يدد كبانو غر راحيني حديث كيو سند كيسي آخرية دارا صحيحة وحول إنما العمال بالنيات وإنما لكل مرين ما نوا ده إلهي بان نياده قفو البعامل كيوح الله حسابي نياديس نياد آدوين حميديين ونكسن إذا الله أكبر هذا كرردنا يي سدد كاتل مكر يحيس xogaa buu dhulka ku yara gujiye bakooradii ah u haystayo haddana wuxuu wax ka warantaa igi faraabadnaayaan daadinay iyo dadka aanu leenay maxaq buu ahaa mise baadil hadiiidkii buu saaxri saxiixa wuxuu qofka muslimka ah sheegay la yahlu damu mri muslim illa bi ihda thalath an-nafs bin-nafs wath-thayyib ath-thani wath-thayyib az-zani والتارك لدينه المفارق للجماعة قفك مسلم كاسدح على مدلي كراك حديث كاس سنة كيس آخرية قفك إنه قفت له حاصرين لهايا وسنيستو يينو قالوا أبو دين تسلام كبح الكانا الكاسو كتيري أدنا وشي بلوك كوي رك وشي مصدحات كي ولوحة كورا انت حولها نكا قادمي xoolo farabadan baan ka qayaan ka qaadnay ma xalaal baan mise xaraam barka wuxuu leh haday iyagu xaraan ku haysteen adigana xalaal kuma aha oo nin xaraan haysta ka sii qaadada isda xalaal uma haday xalaal ahaydna xaq sharci uun baad ku qaadi kartaa taasina waxa weeye ee hubin baa u baahanto garbe u taala saddexda arrimood markii uu ku celiyay ayaa u dhimayna tagtaaba doonaysa hayna iska tagaabaan doonayaa adaba si afuri yebu afurki uu ka gabalay ila waxaas uu gacanta ku hayaa nimbu ka soo daba diray wuxuu kiishka lacagta u geeyay wuxuu arkay ninkani mowqifka adaga uu maray imaam uu saaci waxa la imyaarad khalkhalino ma ilaaha arrahmaan ku mar eegay buu riyo aan sawiranayo inaan ilaahay hortaagan ho ummadana la xisaabinayo aakhira muqaalka aakhiru ma soo yara qadintay buu taasa ilaahay uu heli marka kanna haybadiisa baa ugu yaraatay taas waxaan ku muujinaynaa haduu معنى كبير دل الله وحلقو ترى اللقو دل وحتر أيه رجع ساس عمري يرجع ينارك ينعسر جنبا علماء دون فتوى ذهال كاستيك التاجنا ساس السجات كينية معنى وحدونا ينو بلاضة أو زاعبة حلالية أسباب تقوى ساكم إذا إلى إلى لحظة الرماد أي أسي عاسا وحمر كافرا توبة التوبة إلى الله توبتنا ابن عباس شيخ قف قدت كلاينا لقت توبة قبلين لكن جمهور المسلمين علماء المسلمين توحوا بدينه إن قفك التوبة الله جا قبل يا دان كوك قالوا بينا أنا وديك حلاشني والله جت توبة قبل يا أو توبة الباب كي لما حدنا إلهي ما يتو يا أيها الناس توبوا يا أيها الناس توبوا إلى الله جميعا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون تتك الشهادة يا إلهي التوبة كنا لكن قال يا إسلام التوبة ويفرنتها وحكور من النبي عليه الصلاة والسلام deni ki boqol ka dilay markuu ilaahay u toobad keenay toobad dhaba aan laga toobad aqbalay toobada shuruudaheedana waxa kamida marka uu qofku bani aadam xaq ka galo inuu isu dhiibo ama la qisaaso
أما مغلق قاتو دادكا أو قدبتا كقلاي يديك كقلاي نسوديبا إلهي ما بحر ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا قفك قفل لقدره قفك قردره لقدره بولهي عدي حكتدي ساهي أود بانسي يلاي الهو أود أنا النبي فصرايو وحويان قفك الذي له اقتدى سين كيد له سديبا أو راما قصاصا أما ما جا قاتا أما إسكا كي عفية أنا سأسون الوفاء صلى عليه سلامة والسلام مرك التوبة داسي إن لجود ذا لوية قفك مسلم كادي كي سلام لجا قي قادنين قول هي فعل هي مال هي فكر مدنبا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه.